لكن waxaan idin sheegayaa gibigiin waxa idin xukuma maraya marka inta joogtaan kulligiin waxa hoos tagtaan marayaha asaga idin xukuma waxaan leeyahay maray hore la bedelay mudda abdqaadir runti waa dadaashay oo ognaa waxaad qabtay waan aragnaa maalinta xilka la wareegayso waa fadhiya aniga wasiirka macdanta anaha wasiir gaadiidka waxa wasiirka maaliyadda maalintaas ahaa wasiir gaadiidka asaga ahaa wasiirka maaliyadda xafladiina waan fadhiyay maanta xafladda lagu soo tin lahaa aan anigoo ka wasiirka oo ku soo bedelay ayaa oo amar dawladeed kugu bedelay ayaa hadana ka qayb galay xafladda waa sida dawladda lagu yaqaan waaye maaraha cusub waxaan leeyahay abdullahi adigana shaqo badan ku taala abdqaadir meel uu keenay runti la taaban kara inaad ka sii dhaqaajiso adaa laga rabaa laakiin waxaan dhihi rabaa ninka maamulka cusub imaanayo meeshii aan gaarsiiyey meel ka fiican inuu sii gaarsiiyo insha allah qalbi waxaan ku faraxsan yahay maanta qof aqoon leh in laga qaado qof aqoon leh inta meesha loo dhiibi taas oo horumar horta haddii qofkan loo dhiibi lahaa oo iga taayar ama iga aqoon yar wax kale noqon lahayd moota qof aqoon leh laga qaado dhallinyaro qof aqoon waa loo dhiibi taas oo wax wanaag dadka dhan u fiican tahay arrinta labaad waxaa waa xiriir fiican baan meeshaan uga tegay oo international community-ga oo amisonka wadashaqeyn fiican aan qabno inaan hor usii wadaan rabaa insha allah oo meel fiican isii mar assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu marka hore waxaan salaamayaa wasiirka warfaafinta gaadiidka cirkii oo dhulka mudane cabdinuur cali aadan waxaan salaamayaa wasiirka maaliyadda mudane ibraahim xasan waxaan salaamayaa madaxa amison taliyaha sare ee nala fadhiyo waxaan salaamayaa wakiilka qaramada madoobey nagala jooga waxaan salaamayaa rayaan oo isagana ah qayb muhiim maanta ka soo qayb galay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh loogu talagalay in isbeddelka dhacaya garoonka caalamiga ee Kismaayo xil wareejinta maanta xafladdan nagala soo qayb galay waxay ii tahay sharaf maantadan oo aan u taaganahay xafladdan qiimaha badan ujeeddadeedu ay tahay maareeyihii hore imaamulkii hore oo maanta xilka wareejinahay aniga oo ah maamulka cusub maareeyaha cusub ee garoonka caalamiga ah ee Kismaayo ee dowladda Jubbaland farxad weyn ayay ii tahay waxaan salaamayaa gaar ahaan maareeyihii hore ee xilka wareejiyay maareeyaha waan qaatay dardaaranka aad soo jeedisay iyo warbixinta aad na siisay guud ahaanba shaqadii socotay ama bacad salaan kadib waxaan u malaynayaa maalinta cabdulqaadir uu garoonkan u kala wareega maareeyihii hore axmed carab ninka caqli leh uu garanaya garoonkan qaafku ahaa maantana qaafku aanu u jeedinaada nin walba u ujeeda qaafku hadduu garoonku maraayo cabdulqaadir waxaan leeyahay wuu ku mahadsan yahay wuxuuna mudan yahay in loo baahda celiyo ama loo baahda ayay arrintu tahay in mahadnaq loo celiyo sababtoo shaqo badan uu ka qabtay وما هسيا ان اماري هو عبد القادر ماريا عصم عبد الله جقدون له وحن ملينا يا واني صاحب كينا اد انو غلنينا ورق سو ديس جوبلان او اه غديدي فرسمده ايغاد او ثلاثه سنه جامعه فليه ما كمان هذه غارون لو سو مغاوينا وحان امسنا انو شقان وقوان كارو وصفان وقوان كارو لو امسنا انو قوان كارو وقوان دون ان شاء الله تعالى